bismillaahi araxmaani lraxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh dhammaan baa akhiyaarta hawada nagala socotay ku soo dhowaada daawadayaal warbixin aaynuuga hadlayna haduu alla idmo soomaaliya iyo wararkii u dambeeyey ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa deegaanada ayaa sheegay in dagaal howlgallo ay sameeyeen kadib dagaal ay la galeen kooxda al-shabaab ay uga dileen tiro ka badan soddon meel hoos timaada degmada aadan yabaalow maanta uu gaadray ra-iisul wasaare xamse cabdi barre iyo wafdi la socda بدل امام ملقبات كفرقه البيت الصومالية عبد العزيز حسن محمد لفت الجرين ayaa bedelay mowqafkiisii hore iyado oo maanta magaaladaasi lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha golaha shacabka sidoo kale waxaa soo baxay xoga xaqiijinaya in madaxweynaha puntland saciid abdulaahi deni iyo midkani koonfur galbeed ee lafta gareen ay ku guuldaraysteen codsi ay u dirsadeen dowladda etoobiya oo ay doonayeen inay xidhiidha ka samaystaan etoobiyana ay af muggi ku tidi khilaafka gudaha soomaaliya ka jira ama idinka iyo dowlada federaake somaaia idiin dhexeeya idinku xalista etobia hala soo aadina ayanu raaci doonan dualaidmo taariikhdu waa shan iyo tobanka dhicembar sanada labada kun iyo laba iyo labaatanka waana habeennimo khamiisa kusoo dhawaada daawadayaal warkaasi oo faah-faahsan haddii ugu horreynba daawadayaal aynu ka soconno ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa deegaanada oo waayihii u dambeeyeba dagaalo xoogan kula jira kooxda al-shabaab ayaa marba markaa ka dambeysa waxay sheegayaan ina guulo ballaaran ay ka gaadheen dagaalada kooxdaasi ay la galayaan

إذن إيه كحوقة دالك يو جسياشة ديغانك أو عاون كهلا يساحي بدا يسدد يالا ديد باطن إلا صدون يكو وين دود حيس أو خوارج أو كاترس خوارج شواب كودلي تولادا أو هاستك تدك مدى أذا يبالي غوبل كاشا ولدى دحايا لغويري ورقرالا أو أي باهي سي ورباهي تدولادا إذا ما ضيع سمية هول قال كان يقدم مركي أي كور هلان ملشيات كتر أنا كوحد على الشباب أو إسكو أبا بلوي تقول ذا أو هول قال كان يكنا كدي مركي حبت عزيزي بوحد الله هلا يانا ويرر كاسي اللجو قاضي هالقاسي ku gaaray jab aad u xoogan iyado oo weli ciidanku ay sii bacsanayaan firxadkooda ayaa lagu yidhi war qoraala oo ay tebisay warbaahinta dawladda oo soo xiganaysa taliyaha ciidamada dhulka genaraal biixi ugu dambayntiina warkani ayaa waxaa lagu yidhi khawaarijta ayaa aad ugu jabtay howlgallada xoogga dalka iyo xogoga deegaanku ay ka wadaan dhul aad u ballaaran oo ka tirsan hirshabelle waxa ayna ku waayeen maleeshiyaad aad u tiro badan iyo horjoogayaal iyaga muhiim u ahaa inta badan deegaanada hoostaga degmadaasi iyo deegaan iyo maamul goboleedka hirshabeelleba ayaa laga nadiifiyey kooxda al-shabaab sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanadaasi ee sida dhow ula socda howlgallada dib uxoreynta ee ka soconaya maamul goboleedka hirshabeelle

سمايه كدب مركي كواحد على شباب لغو حر يقبل لذا شبه لذا دحه يقبل كهيران لبدا سي او قبل لبدا سي قبل كليا يوكا كوباين هاي ما مول قبلات كهير شبه اللي لبدا قبل بنوان لغو حرية يقبل واحد على شباب مركا لغتاق وحير او ميلا حدود حدود او قصو غرس لمركا سينا اباهان دبا اسكار راعين ير رجل الوزارة هيا واحو شاقي ان ما مول قبلات كهير شبه اللي او يهي كي او قدن بيهي اي شانتا ما مول قبلات دي سوماليا لاردسو بالسي دين عجوش اللي جاري ومامور ككوباد اه مش او مركي هارا قراد دنبايس كمامور قبلا ديادا كأها حدا وا عراد كمامور قبلا ديادا وحانا لغو تلماما يا مامور كي قوشا انا تصي اه شعب كو اه جدو دين كدبنا لحقيق صدي اني لغاد كان كركوح احدا الشبابا دين عكلا مدحوينها مامور قبلا ديادا فرق البيت صوماليا. مدان عبد العزيز حسن محمد لفت جرين أيا وح وبدل موقف كيسي يضع وجري خلاف حوجن وكلد حيي سياسيين كسوج إذا ما ملكاسي أو كسوة أنت هذا بدن مجال هذا موضوع عاصمة دا دلقة سوماليا سياسيين كتر سندولة دا فدر سوماليا أي سياسيين كسوج إذا ما ملك بلاد ككافر جلبد أيا مدحوينها أو أركيي إن أي سوين أوجس على سيدا سجا مش أي أطفال لهاين يضع اسم بدل بدن لشيء هيو in uu ka hirgeli doono ama ay suurtagal tahay in uu ka hirgelo deegaanada koonfur galbeed soomaaliya oo la xidhiidra dhinaca siyaasadda iyo is-haysadka siyaasiyiinta degaanadaasi ka soo jeeda madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed barta gareen ayaa goor sii horreysay oo maanta ahayd waxa uu garoonka diyaaradaha magaalada baydhabo uo kusoo dhoweeyey gudoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madobe gudoomiyahay aadan madoobe iyo waftigiisa ayaa ka soo duulay magaalada xudur ee gobolka bakool halkaasi oo maalmahanba uu joogay kana waday kulamo wada tashi ah isaga oo la kulmay odayaasha iyo waxgaradka magaalada xudur iyo sidoo kale ciidamada e militeriga soomaaliya ee ka howlgala deegaanadaas lafta gareen iyo aadan madoobe ayaa la filayaa in ay yeeshaan kulan gaar ah kaasi oo ay uga hadlayaan u diyaargarowga shirka dib u heshiisiinta siyaasiyiinta koonfur galbeed oo lagu wado inuu ka furmo magaalada baydhab ee bay xarunta maamulkaasi shirkaasi oo uu horey ugu baaqay guddoomiya aadan madoobe ayaa waxaa taageertay beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan مرايكن كي يو انجريسكا وحانا لغو اني شركاسي اسفهم لغا جالي دونو لغونا ما دونو خلاف سياسيين تا كسو جيدا كو فرق سوماليا سياسيين تا كسو جيدا ما ايا وحاهوري لغو ديدي ان اي تغان مغالا kuwaasi oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan dowladda federaalk oo madmadow badan uu kala dhexeeyo maamulka laftagaren laftagaren ayaa u muuqda mid ka soo dabcay mowqafkiisii hore kadib cadaadis uga imanhaya beesha caalamka oo iyadu rabta in sida ugu dhaqsiyaha badan xal looga gaado khilaafka siyaasadeed ee ka aloosan koonfur galbeed soomaaliya sidoo kale ayagana waxaa jira daawadayaal arimo badanoo fududeeyey inuu isbedelo cabdicasiis xasan maxamed lafta garen oo wacad horay ugu maray in dganadaas aysan iman karin cid siyaasiinooaymaraswaisu kilaafsanyii o kasoo jeeda isaga oo dhowaanto talaabo muran badanuka dhashay oo wakti koror si hal san a uu ka samaystay baarlamaankiisbalse siyaasiintaan aqoonanan cabdicaiis xasan maxamed lafta garen ayaa magaalada garowe waxu maalmo kahor ugu tagay مدحونا بطلان سعيد عبد الله الدني هل قاسي الله شجعي إن قرشة مركز كتلة الدولة الفضل على كسومال يوه حسن شق <applause> محمود أي لبعض مدحونا كوضع هلن أنت بدل ما ملقو بلدية كجرا سوماليا مركز الدولة الفضل على كسكودعان وحيها هابتان dawlad kale oo ajnebi ah oo soomaaliya xadla leh taasi oo ay dabada la galaan balse dawladdan ayaa u muuqata in ay soo xidhay etoobiya oo inta badan maamul goboleedyadu ay dabada la geli jireen iyada oo sidani oo kale tiim maxamed cabdulaahi farmaajona ay soo xidhay ooba shaqadan sida muuqata laga bartay madaxweyne hore moxamed cabdulaahi farmaajo waxaan la sheegay in labada madaxweyne maamul goboleed ee puntland iyo koonfur galbeed dowladda etoobiya ay codsiyo u dirsadeen islamarkaasina ay uga codsan hayaan in ay dabada lasoo galaan ama ay wada shaqayn la yeeshaan maadaama oo ay jirto is-faham la'aan ayaga iyo dawladda federaalk u dhaxaysa markii hore etobia ma aysan u jawaabin laakiin markii dambe ay jawaabtu ka daahday ama ay u fahmeen in aaban loo soo jawaabaynin ayaa waxaa la sheegay in ay mar kale codsi u dirsadeen dowlada etobia etoia ayaa markii dambe usoo jawaabtay waxaana laynoo xaqiijiyey in ay ugu soo jawaabtay in

waxaa arrimaha hoosaa idinka dowladiinna ayaa ka wada xaajoon kara haddii dowladda soomaaliya aynaga codsato in arintiinna aan gallana ayada ayaan wada shaqayn leenahay sidaas ayaa lagu yidhi arintaasi oo madaxa dhulka oogu dhufatay madaxweynayaasha puntland iyo koonfur galbeed soomaaliya taasi oo umuuqatayna iyadu kalliftay in cabdicasiis lafta gareen uu isdebciyo una maanta si qurux badan usoo dhoweeyo guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe arintaasi oo ceeb ku ah dowladda soomaaliya maamul goboleedyada iyo ummadda soomaaliyeedba in madaxda maamul goboleedyada ama siyaasiyiinta soomaalidu mar walba isku dayaan inay hoosta ka galaan dowladda etoobiya oo markaasi ay kula heshiinayaan oo keli a in waxyaabo aysan xaq ulahayn etobiya ay u samayn hayaan islamarkaasina ay iyaduna ka caawiso sidii dowladda federaalk ay u mucaaradi lahaayeen waxaanu idiin samayneynaa wax kasta oo aad u baahataan oo noqon kara waxaad xaq u leedihiin iyo waxaydan xaq u lahayn intaba wax kasta waxaa nooga fudud oo aannu ka jecelnahay in dowladda federaalka soomaaliya aan la dagaalanno oo mucaaradnimo aynu ku mijaxaabin hayno ay noo suurta gasho waxaanu marka taa ku beddelanaynaa wax kasta ood u baahataan aynu idiin samayno wax sidaasi ayay u gudbisanayaan madaxda maamul goboleedyadu dowladda etoobiya arintaasi oo ah mid la yaab leh isbana ka noqotay dhaqan siyaasiyiinta iyo madaxda maamulada ee dalka soomaaliya si kastaba markan sidii hore waa ay ka duwan tahay arimaha kale soo baxaya ee uu qaatay gudomiyaha golaha shacabka sheekh adan maxamed nur sheekh adan madobe ayaa iyadana waxaa kamid a inay u muuqato in maamulka koonfur galbeed ee uu hogaamiyo cabdicasiis lafta gareen loo dayn doono halkii sano ee baarlamaanku ay ugu dareeneen muranka badan uu ka jiray waxaa la sheegay in gudoomiya sheekh aadan madobe uu sheegay in uu yahay nin weyn lixjeclana ay ka hayso koonfur galbeed soomaaliya in meesha la isku jiijiito oo dadkii waxba loo qaban waayo oo deegaanadii la xorayn waayo oo ma iman haysid iyo waan iman hayaa un la taagnaado waxba ma soo kordhinayso ayada oo lafta gareen dad badan ay ka aragki duwan yihiin ayna aad uga soo hor jeedaan waxaa dhaanta in la is-haysto in isaga la taageero ruuxu ama ha tabar yaraado اما أن هؤلاء حمادو حدّي عائلة تيسي سياسيين تسيّدد تي سي كيسة وحبو كابن لكن بروح مركيه روا الله لطنل سنة حدّنا الله هي وحبام مكابن كرو وحبو سيها لين فكر كاسى الله أركئن أو شعبك أنت زي وكويا هدول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudana guddoomiye adiga iyo wafdiga ballaaran oo kula jiro soo dhowaada aadaan ugu faraxsan nahay safarkan quruxda badan adiga oo ku-simihii madaxweynaha ah shaqo badanna kuu taallo inaad waktigaada gelisay in, wakti in koonfur galbeed oo ahaa markii horeba deegaan doorashadaadii inaad booqasho ku timaaddo oo aada ka soo bilowdo gobolka bakool emaantana aada noogu timaado baydhabo aadaan ugu faraxsannahay e, ewaxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow waddankaadii kusoo dhawoow dadkaadii oo aada eku jecel sida quruxda badan kuusoo dhaweeyey kusoo dhawoow waa ku sugeynay <laughs> waxaan leenahay maadaama xilli kulolna ay tahay safarna a soo gasheen marka ugu horeyso waxa aan muhiimka noo ahon rabno inaan sheegna waa soo dhaweynta waa isla joognaa waa isla warsan doonaa si guud iyo si gaar ahaaneedba waa u tashan doonaa hadduu ilaah yidhaaho laakiin sharafay noo tahay imaatankaada iyo adigiio wafdigaadaba aadaanaan ugu faraxsan nahay runtii waa xilligii ugu fiicnaa oo ugu habboonayd oo la imaan lahaa yoa noo timid marka madana guddoomiya soo dhawow aada iyo aada u mahadsan tahay